kulankan wariyaashan imika ay ku yeesheen waddanka Netherland ayaa iyagu waxa uu ka dambeeyay kadib markii ay soo noqnoqotay tacadiyada ay gaarka u noqotay wariyaasha Soomaaliya iyagoo kulankoodana ku soo hadal qaaday in xaaladda dalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay ay ka jireen dhibaatooyin gaar loogu geysanayo wariyaasha Soomaaliya kuwaas oo iyagu ka dhex shaqeynaya dal ay ka jiraan dagaalo in ka badan dhowr iyo 10 sanadood iyagoo dhinaca kalena isla kulankaasi ugu baaqay in si degdeg ah wax looga qabto halista u gaarka noqotay wariyaasha dalka Soomaaliya waxaana inta ay ku guda jireen kulankooda sidoo kale ay ku soo hadal qaadeen sanad kadib markii ay ka soo wareegtay Allah u naxariistay wariye Nasteex Daahir Faarax oo isaguna isla maanta oo kale lagu dilay magaalada Kismaayo kaas oo ay dileen kooxo hubeysan oo ku dilay afaafka hore hoygii uu ka deganaa magaalada Kismaayo isla kulankan oo kale ay isaguna waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi kaas oo lagu soo hadal qaaday sanad kadib isla dilkaasi loo geystay wariye Nasteex Daahir Faarax waxaana dhammaan ka sinaayeen wariyaashaasi inay aad uga xun yihiin dilka u gaarka noqday wariyaasha Soomaaliyeed Maxamed Amiin iyo Maxamed Cabdi Faarax Afgooye waxay kamid ahaayeen wariyaashii ka howlgalayay idaacadda Shabeelle sida gaarka u yaqaanay wariye Nasteex Daahir Faarax waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan aragtidaasi ay ka leeyihiin dilkaasi loo geystay wariye Nasteex Daahir Faarax maanta waxay ku beegan tahay runtii waa maalin aan xusuusanayno saaxiib qaali ah oo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ka tirsanaa waa wariye Nasteex Daahir oo runtii ah nin dhalinyaro ah suxufiyiinta oo dhan runtii door wanaagsan bay ciyaaraan haddana waxay leeyihiin miisaan ay xagga shaqada ah Nasteex runtii aqoon gaar ah baan u lahaa wuxuu nin dhalinyaro ah oo miisaan culus ku leh saxaafadda Soomaaliya haddana inta badan tabin jiray gobol kamid ah gobolada ugu muhiimsan Soomaaliya haddana mar walba galay gacanta kooxo siyaasadeed oo kala duwan hal sana ayaa ka soo wareegatay markii gacan ka xaq daran ay dishay Allah u naxariistay wariye Nasteex Daahir Faarax oo runtii ahaa wariye qaali ah saaxiibo kana mid ah saaxiibada qaaliga ah warbaahinta Soomaaliya ka shaqeynayay Nasteex Daahir Allah u naxariisto waxaan muujinaynaa sida aan uga xunnahay geerida ku timid ama dilka loo geystay Nasteex Daahir oo hadda Allah u naxariistay hal sana laga joogo markii gacan ka xaq daran ay dishay wariyaashan ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in aad u la yaaban yihiin ujeedada ka dambeysay dilka loo geysanayo wariyaasha kale ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya waxayna muujinayaan in saaxiibadooda imika wali baaqi ku ah qayb badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay kala damqanayaan halista had iyo jeer laga soo sheegayo inay la soo daristay wariyaasha ay kamid yihiin Maxamed Abuukar Sheekh Xasan Maxamed Deeq oo kamid ah howlwadeennada telefishinka caalamiga Universal ee waddanka Netherland iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid Maxamed Sandeer iyo Maxamed Qadaafi oo gabi ahaanba ku wada sugan gudaha dalka Netherland oo kana qayb galay kulankaasi looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan inay aad uga xun yihiin dhibka ku soo noqnoqday saxaafadda dalka Soomaaliya horta waddankaas isaga dhanaaba iska burbursan haweenkii iyo ilmihii iyo dad kasta birimigeeda ayaa markasta la afduubanay oo la dilay oo hubiyaal iyo xabado lagu garaacay haddana midaan arintan ku saabsan in saxaafadii oo xilligan adag lagu jiro ka howlgalaysay ee dalka Soomaaliya in xarig iyo dil intaba loo geysto waa arin aad iyo aad u foolxun waa wax oo Soomaalida dhaqankeedii yani aan caado u lahayn Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sida qaasatan kuwa iminka ku sugan iyo kuwa ka soo cararay dalkii Soomaaliya maalin walba bartilmaameedka koowaad ee saxaafadda Soomaalida halka lagu geystaa waa dalka Soomaaliya gaar ahaan dhinaca gobolada koonfureed oo ay ku badan yihiin ururada kala duwan ee diimeedyada iminka lafdhabarka u noqday inay ugaarsadaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee u shaqeynaya danaha iyo waliba sidii bulshadooda wax ugu qaban lahaayeen sanadihii ugu dambeeyay tan iyo burburkii dawladii hore ee Maxamed Siyaad Barre waxyaabo kala duwan ayaa dalka Soomaaliya soo maray dhibaatooyinkaasna waxay ahaayeen kuwa inta badan saameyn ku yeeshay guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo lafdhabarta koowaad kamid ah sidoo kale waxaan ka codsanaynaa qolyaha kale ee ku haya gacanta laba wariye oo ajnabi ah in ay iyaguna si shuruud la'aan ku sii daayaan wallahi haddaan ilaaho suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo har iyo maalin iyo habeen iyo maalinba waxaan dareemayaa in dhibaatada suxufiyiinta Soomaaliyeed lagu hayo haddii aan halkan joogo ay ila mid tahay Muqdisho joogo kale because wariyaasha Muqdisho jooga waa dad saaxiibadina in badan wada shaqeynayay dhibaatada lagu hayana har iyo habeen ayaan ka damqadaa xaqiiqdii waa murugooyin aad iyo aad igu soo noqda markii ani ahaan la u fiiriyo dhibaatooyinka loo geysto ama saxafiyiintii saaxiibadina ahaado ama kuwa professionalka lagu bartilmaamay
ugu dambeyntiina wariyaashan ku wada nool waddanka Netherland waxay tacsi tiiraanyada u direen ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay agaasimihii idaacadda Shabeelle Mukhtaar Maxamed Hiraabe oo maanta lagu dilay bartamaha suuqa Bakaaraha waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen arrintaasi iyagoo dhinaca kalena cambaareeyay dhaawaca soo gaaray Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo isna kamid ahaa howlwadeennada idaacaddaasi bishan waxay noqonaysaa mid xasuus u leh saxaafadda Soomaaliya maadaama bishan oo kale shanteedii 2005 lagu dilay Muqdisho afgooyinta u dhaxaysa wariye Duniya Muxyidiin Nuur oo idaacadda هون أفريقيا والجل جرتي نستيح داير فارح ويسقون إذا عاد BBC ذا كشقيني أي سنة بيشان أو كله تدبدي ذي لبده كون يسديد واحد لجود لا أفاف كوري هو يجي وكده جنام مجال ذاك اسمايو هالكا إبراهيم محمد حسين إبراهيم جيكي ويسقون عمد حفيز كتلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال المقدشو إن كستوي مكمان حرية دي سيدبوه هلا لجوا أفدوبتي أنت أود حيسن مقدشية أفجوية waxaana maanta dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday Muqdisho ay tahay 7 bisha 6 isna lagu dilay magaalada Muqdisho Mukhtaar Maxamed Hiraabe halka lagu dhaawacay Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir taasoo xasuus u noqon doonta dhammaan saxaafadda Soomaaliya Cabdiweli Ibrahim Garyare Universal TV wadanka Netherland